weerar waaweyn ayaa hadda ka soo baxay aagagii dagaalkii ee Buurdhargeyn geeyo ee bilaabmay saaka ayaa wali ka socda meel 8 km u jirta deegaanka Buurdhargeyn geeyo waxaana wararka iska soo daba dhacaya xaqiiqinaya in halkaasii ciidamada qaranku guulo waaweyn ka gaareen iyo waliba ciidamada difaaca beesha Habarjeclo kuwaas oo hoonti laas xoolad soo gubtay ee u soo talaabi rabtay deegaanka Buurdhargeyn geeyo dirbaaxa waafiya ku dhuftay waxaan wararku sheegayaan sida xogaha ku hayno in hadda dagaalku xoogiisu ka socdo deegaanka Yeele warar soo kordhay ayaa xaqiiqinaya in gaadiidka ciidamada qaranku qabsadeen ay gaarayaan ilaa 8 gaadho oo isugu jira laba suuq iyo tignikada kale ee dagaalka ciidamada qaranka ayaa gudaha u galay deegaanka Yeele iyagoo bacsanaya ciidamada hoonta isku soo baxaystay waxyeelada shacabka ku dhaqan deegaanka Buurdhargeyn geeyo waxaan wararku sheegayaan in deegaanka Buurdhargeyn geeyo iyo deegaanka hadda ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan yihiin ay isku jiraan 8 km kaasoo hadda ciidamada qaranku ay dib uga soo baxeen oo hadda difaaca ka xidheen duleedka deegaanka Yeele wararku waxa uu sheegayaa iyo isla markaasina xiriirdaan deegaanka la sameeyay iyo waliba hoggaanka dagaalkaasi hoggaaminaya ayaa tilmaamaya in dagaalku uu yara joogsaday abaar 6 fiidnimo balse haddoon idin la hadlayo waxa weerar kale oo arbushaad ah soo qaaday ciidamada kooxaha hoonta ah ee doonaya inaanay halkaasi nabad ka islaaxin hadda khasaaraha dagaalka saaka bilaabmay ee weli socda sidaan xogta ku hayna ayaa waxay tilmaamayaan ciidamada qaranka iyo ciidamada difaaca beesha Habarjeclo dagaalkaasi ay ka gaareen guulo waaweyn waxaana sida wararka hordhac aan ku helinno ay sheegayaan in maxaabiista ay hore u qabteen ciidamada qaranka Soomaaliland ay ahaayeen 11 maxbuus haddana ciidamada qaranka ayaa waxaa lagu soo wareejiyay 9 maxbuus oo 3 dhaawac yihiin waxaana ciidanka dagaalkaasi lagu soo qabtay kamid ah saraakiil kala duwan dhinaca kale waxaa heegan la geliyay ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha hore dagaalka siiba deegaanka Guumeys iyo aagaga Qorilugud oo hoonta doonayaan in furmo kale dagaal halkaas ay ka furaan xaalka dagaalka waxaa la sheegayaa in halkaasii lagu hayo ilaa hadda oo dad la hadlayo 20 maxbuus oo 3 dhaawac yihiin 8 tignika ah oo 2 suuq yihiin iyo sidoo kale khasaare la xadlo halkaasii lagu gaarsiiyay kooxaha hoonta taawade adiguna muuqaalkan sheer garee isla markaasina wixii xog ah ee warara ee ku saabsan aagaga dagaalku ka socdo iyo wareysiyaan goor dhow idii ka hayno maadaama uu ilaa hadda dagaalku socdo aan soo gabagaboobina waxaad kala socotaa Jiglan Media.